Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waa cagaran hadii Ilaahay ka dhigaayo ama cagarays. Waxa weeyaan kulanka u horeeyay aan yeelano ee ku nimaadno farxadan hadii Ilaahay ka dhigaayo ama wajahada loogu talagalay danta guud ayaan ugu nimoodayadii deegaanka oo jooga anagu haddan soo galay. Soo dirteed waxa la qiyaasayaa baaxadda hadii Ilaahay ka dhigaayo ay qaadanayso danta guud. Marka magaalada wataa dhinaca galbeedka ka xigta halka danta guud ku fadhiisanaysa. Magaalada in yar bay noo jirtaa dhinacaas oo ah xagga bariga ama xagga buraxa xigta gacmaha mara baa leh gacmadaas buraxda dhaadheer ee wadooyada ka dambeysa ayay maraan saasay u soconaysaa waa ilo ka aragta sidaas marka ay tahay wajahadeeda kale halkan marka xaggii magaalada lagu celiyo halkaas waa wax weeyaan hawd iyo jaanqabar iyo bay xigtaa dhuqushay wajahadeeda kale ee hawdka xigta koonfur xigta sawd wadaa marta boodadada meesha laha gashaa boodadada ee balliyada ee biyo fadhiistaan taasna waa wajahadeeda kale koonfureed jahadeeda galbeed ma soo xulna baa leeyahay marka waxaa la isku raacsan yahay wixii dan guuda hadday iskuulada tahay hadday xanaano tahay hadday hadii Ilaahay ka dhigaa saldhigyo iyo tahay hadii Ilaahay ka dhigaayo meelo kale oo dan guuda jahada galbeed ma soo xulna baa leeyahay ilaa iyo inta ilka aragtay ay noqonayso way furantahay way noo furnaanaysaa baa leeyahay laakiin jahada burca xigta buracdaas halkay ka muuqato dambe ka dambaysa ragga waxa weeyaan ilka aragtaya gacmada mara ayay xagga ka soo xigaysaa oo karoosiya ama wadada burca ka timaada galbeedka way furantahay koonfurta ama xagga dhuqusha xigta waxa weeyaan buracdaa taagtaagan wada marto boodada meesha leeyahay xagga galbeedka u kacda ayaa iyaduna u bartilmaameen galbeed ama west dhinaca xigta waa wado furan weyn jaha furan jahadaas ma soo koobna baa leh waxaa la isku raacay kulankii kooda halka nimi wixii dan guuda iskuulladu hadii Ilaahay ka dhigaayo inay maxay tahay dhinaca marayaan galbeedka marka waxaan kusoo noqonaynaa wixii hadii Ilaahay ka dhigaayo dhagax dhigaayo iskuulka primariga koowaad halku noqonayo bismillaahi calaa barakati illaah waanu dhagax dhignay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin fadhisaya iyo kii maaragtay wax soo gashaday sadaqadaas wax soo gashaday رحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ان هلكنا ان جوجنا عغرن ويهي ودياسينا دمان وي جوغان ان وحان سلاميا وان سلامت الاسلام كو سلاميا غولها غاشان بوريد ميل او جوغبا اد يا بن سلاميا وان سو دوينيا اد يا بن سو دوينيا ان وحان كو سو دوينيا سلامت الاسلام كا وحان كو سو دوينيا yaani ahmiyadda ay keenayaan iyo iskuulka ay keenayaan ee dhismaha magaalada iyo qoshaha ay keenayaan baan aad iyo aad ugu soo dhaweynaya ee waxaan idin leeyahay soo dhawaada magaalada dhisa wax ka qabta waa idin baahnayd waa idin sugeynay salaamina halka joogta anigu caaqil ahmed ibraahim anigu caaqil cali ibraahim yoora waan idin salaamayaa salaanta islaamka midku salaamayaa waana idin mahadnaqaya ilaah baa mahadleh raggiina halka jooga gartay dadkii dibadda waayihiisa markay heleen inay waxu qabtaan halkaan joogna waa cagaran burcaanu shir ka qabanay cabdi jawse iyo mukhtaar baa arrinta noo siday haddii burca lagu shiray waa la isla gartay in arrinkiina la qaato annaga oo aad iyo aad noo ahmiyad geliyey oo ka mahadnaqayna waxaan raacday haddaanu cagaran tagan raggii joogay wax wanaagsan maanu kala kulannay dhul bannaan oo tol loo hayo oo magaalo rag joogo ama yahay waa iminaya ama halka lay degmaya la arki jiray gamca furan lagu soo dhaweeyey nin waliba awooddiisa wuxuu ka dhisan karayo way u madax bannaan tahay maanta halkii baanu joognaa iskuulka laga dhisayey waana idin salaamaya waxaana leh haddii ahmiyadda alla kacdeen ilaahay idinku habeeneeyo hore unu wada anigoo ah guddoomiyii magaalada waxaan salaamayaa cabdi aw cali maxamed ahay
waxaan salaamayaa gaashaan buurta qaban qaabisay cagarana inay wax ka dhisto inagoo insha allah magacaana ka bedeli doona cagarana cagarays yama barwaaqo labadaa isku hayno waxaan leedahay waxaan ku salaamayaa salaamka islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kastaa joogtaan waxaan ku soo dhaweynayaa hawsha gasheen aad tiraahdeen qabta maanta magaaladii aada iyo aada iyo aada baan idinku mahadnaqaynaa ilaah waa mahadlehe ilaahayna waxaan ka baryayaa dhulka arrintaa gasheen ilaahay inuu idinkan idinka jisaaysiiyo khayr iyo nabadgelyo iyo barwaaqana idinkala kulmiyo waxaan leedahay odayaashii hore adee ka warramay meesha meelaad joogtaanba inaan dhistaan magaalada oo si wax wax uga qabataan baanu doonaynaa ku soo dhiirada wax laga iibinaya ma jirto waxba laydinka qaadaya oo ah fii ma jiro magaalada nin kastoo reer gaashanbureedaba waa u baahan tahay dhisa oo ku soo dhiiradaan idin leeyahay waana mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ani golo way wada garanaya waxaan leeyahay siciid ulada waa wada garanayaa goloho aada baan idiin salaamayaa ragga ku soo dhiiraday runtii maanta magaalada cagararan in ay wax ka dhisaan oo ay si wacan wax uga dhisaan aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu gaashaanbuurnahay runtii aada baan ugu mahadnaqaynaa si wacan baa yeesheen hablo iyo inamaba aada iyo aada baan idinku mahadnaqaynaa gaashaanbuur